gudoomiye ku xigeenka gobolka saaxil maxamuud ibraahim axmed ayaa ka warramay xaaladda guud ee gobolka saaxil iyo kor u kaca dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada dekedda ku taalla ee berbera. Guud ahaan xaaladda gobolku mid nabadgelyo, mid bulsho, mid dhaqaale, guud ahaan aad iyo aad buu gobolku u wanaagsan yahay. Xilligan oo laga soo baxay xilligii xagaaga ee badxidhanka oo runtii gobolku isagoo xoolo iyo beero intaba leh, haddana muhiimaddiisa u badan oo dhinaca badda ahayd ay imika kalluumaysatadii iyo baddii ay furantay xidhiidha dhinacan bulxaar degmada bulxaar naga xigta ee geeri oo ay daadad waxyaalo waxoogaa ayaa runtii gaarsiiyeen dadku barakacay guryihii iyo wixii yaallayba uu qaaday oo weliba xagga buuraha intuu kaga soo rogmaday uu gudoomiye ku-xigeenku waxaa kaloo uu sheegay in roobabkii ay ka warramaysay saadaasha hawadu ee duufaanada watay magaalada berbera ilaahay uu ka badbaadiyey, isla markaasina uu ugu beddelay roobab iyo barwaaqo. Wadarka ama laga hadlayay dhinaca hawada iyo saadaasha in ilaahay uu gobolka uga dhigay roob oo khatarihii badnaa ee idaacadaha iyo dunida iyo gobolkuba naadinayay ay noqotay mid ilaa hadda laga baaqday oo waxaan khayr ahayn aanu naga soo gaarin ilaa hadda. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu ugu dambeyntiina u soo jeeday dadka ku dhaqan gobolka saaxil inay ilaaliyaan nabadgelyada, gaar ahaan dadka ku dhaqan deegaanada miyiga oo had iyo jeer isaga hor yimaada dhulbeereedka iyo dhul daaqsimeedka. Runtiina saa wada ogtihiin, gobolku waa gobol aad u ballaaran, waa gobolka keliya shan gobol xuduud la leh, hadduu yahay gobolka Sanaag, hadduu yahay gobolka Saraar ama Sool, hadduu yahay gobolka Togdheer, hadduu yahay gobolka Awdal iyo gobolka Marood Jeexba. Runtii waxaan odhan karaa gobollada dalka gobol ka maqani ma jiro gobolka Saaxil. Gobolka hawshiisu waa howlaha aan kuu sheegay ee dhulka kala soortka ama kala saarista dhulka, hadduu yahay mid deegaan iyo hadduu yahay mid beereedba. Markaa waxaan odhan lahaa waxaa jiray go-aan ay wasaaradda daakhiligu soo saartay markii xukuumadda oo ay talada la wareegtayba oo ahaa inaan dhul deegaameed cusubna la samayn karin oo aan magaalo cusub la aasaasi karin, inaan meel cusub la oodi karin, in mashaakilka noogu badan ee maalin walba qayladiisu nagu soo yeedha waa taase. Waxaan dadka gobolka Saaxil u soo jeedin lahaa warbalin hawsha wixii aan maamulka loo soo marin, wixii aan isu duwayaasha ku shaqada leh mid deegaan mid beero mid aan loo soo marin inaan lagu degdegin. Maalin walba waxaan haysata ceel baa halkan laga qoday aasa iyo halkan beer baa laga iyo xoolii baa laga xidhay wadaday kasoo aruuriyeen. Horta fariinta u badanaan gobolka u diraya hortay waa taa. Cabdisalaam Xariin Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.